كدومية دلنيارة قبل كبنان دير أيامان تطوبر وفورا إنك بدن كنتن دلنيارة أو سغاك اليمد جامعة ده كويا لقبل كبنان دير تطوبر كاني وحاسو أغا سيمي مامل كحرون تدلنيارة قبل كبنان دير وحان دافور كتطوبر كسو قيب غلا كدومية دلنيارة قبل كبنان دير تاليا قيب تقناحية دولة ده سي حمر يمعلمين انكلا توبر كان ايا و خصو دونا مدلب عشاء يدونا لوغو بران دونا عشرة كلا دوون اوغو دنبينتي وخا دافور كتوبر كا هادلي غودوميا دنجارادو غوبل كبنادر مدان عبد كافي محمود مكران اسو كوور بخي او جيدادا توبر كا دنجارا ان لو برو كنت كاس دنجارادا او ككل ايمادين جامعادها مغالدا مقدشو وان اوغو تلا غلناي ان رنانتي خارونتا دنجارادا وخيابا لغا فايديستو قيب كتahay waan rajaynayno in wax badan ay ka faa'iideen doonaan in dhalinyarada maanta la baro doorka ay ku leeyihiin dalkooda iyo doorka ay ka qaadan karaan marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogan inay horta fahmaan in dalka ka nahay 175 marka markba haddii 175 aan kanaan 175 waa in marka anaga awoodu nagu jirto aan banaanka keenna oo taas oo ah in awoodeena dhalinyaranimo la ogaada mar hadii aad lixdan gaarto dhalinyaro matiid laakiin maanta intaan laatiin shan tahay soddonka jirka tahay waa inaad awooda aad leedahay aad dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabata marka xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir bishii hadda November ee la soo dhaafay waxaan qabanay shan tobar oo ay ka mid yihiin social worker public speaking iyo computer skills oo bilow bal qabto oo joogta asagana ahay iyo qaybta sharciiga marka waxyaabaha ugu tala galna waxyaabahaas waxa kamid ah iyo horumarinta dhalinyarada waxyaabaha ugu tala galna waxa kamid ah in dhalinyarada runaantii xaruntaan waxyaabaha loo aasaasay ay tahay in tababar kala duwan in dhalinyarada loo qabto waxa loo aasaasay in dhalinyaradaas ay ka faa'iideystaan sababta waxa tahay qofka maanta wax bartay oo jaamacadda dhameeyay hadoon skills badan amba seminar amba tababar oo hor u soo qaadan waxyaabo badan ayaa runaantii ka xiran laakiin markii anaga aan professor oo heerkooda sare ee jaamacadaha professor macallimiinka ah ayaan xarunta aan ugu diyaarinaa iyadoo dhalinyaradaas barayaan professoradaas oo aan ugu tala galno professor Shucayb oo kamid yahay oo dhanka sharciiga hataa baro oo dhor ramish oo ku qabtay waxyaabahaas oo dhan waxa ugu tala galna waxa tahay in maanta aan ugu faa'iideyno fursadaha xarunta ee bixisa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir marka waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dhalinyarada ku xiran xarunta oo gaarayo 9800 oo dhalinyaro ah oo fursado kala duwan oo ka helay iyo dhalinyaro badan aad rajaynayno in barnaamij maalgelin ah loo sameeyo ganacsiyada yaryar inta waxa way xarunta ayaa howlahaas hoggaaminayso marka waxaan rabaa in dawladda Soomaaliyeed gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan aaminsanahay in dhalinyarada mar walba ahmiyad kood oo siyo aan ugu mahadcelinayno doorka oo ka sii runaantii qaybaha kala duwan hadda dawladda marka la laho dhanka sharciiga ama dhanka gobolka maxkamada ee dhalinyarada farabadan oo soo saaray ugu mahadcelinayno inoo ka warqabo ra'iisul wasaaraha sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Mandaale oo runaantii asagana dhalinyaradan hore ugu warqabo haddana ka warqabo oo aan ugu mahadcelinayno dhamaan ayaan aadan ciise warbaahinta qaranka Muqdisho. Thank you.